bilaabo saddex qarax oo waaweyn ayaa caawa ka dhacay goob ay ku sugnayeen ciidamada yahuudda ee ku yaala waqooyiga magaalada Qasab sida muuqatana si rasmi ah hadda waxa u fashilantay xabad joojinti wayna burburtay xabad joojinti waxa lagu dilay 48 saacadood oo xalay ahayd bilaabaneysa tan oo ka dhignay labada maalin ugu dambeeyay xabad joojinti ay socon leedahay laa maalinta qamaysta laakiin sida hadda muuqato guud ahaan xabad joojinti ayaa fashilantay Israa'iil ayaana lagu eedeenayaa fashilka xabad joojinta sababtoo waxa lagu qeexay diyaaradaha Israa'iil ayaa lagu arkay hawada magaalada Qasab sidoo kale saakid hore gantaal ayaa meelaha qaar ay Israa'iil ku dhufteen maxaa dhacay caawa saddex qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay goob ay ku sugnayeen ciidamada yahuudda oo ku yaala waqooyiga magaalada Qasab sida ay ku warramayso telefishinka Al Jazeera oo xigeenaysa warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in tiro ka mid ah askarta Israa'iil ay qaraxyaday ku dhaawacmeen qaraxyadan waxay ka dhaceen saldhig militaryga Israa'iil ee ku leeyahay waqooyiga magaalada Qasab inkastoo warbaahinta Israa'iil aysan tabin wax dhimasho laakiin waxay sheegay inuu jiro dhaawacyo soo gaaray askarta qaraxan ka dhacay saldhiga lama faahfaahin nooca waxa ay sida u dhaceen laakiin waxa loo badinayaa gantaal ka yimid dhinaca Hamas ay ku dhaceen saldhigan tan oo sababtay dhimashada askarta Israa'iil iyo dhaawaca inkastoo warbaahinta Israa'iil ay qarinayaan macluumaadka ah dhaawac inuu jiro iyo in sidoo kale dhimasho ay jirto Emod Azordi oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan waqooyiga magaalada Qasab ayaa Al Jazeera u sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil in lagu arkay hawada magaalada Beit Hanun ee deegaanada kale ee waqooyiga magaalada Qasab ku yaala saakidii hore tani waxay ahayd mid weyn oo dhaawacday xabad joojinta wuxuu intaas ku daray inay jiraan duqeymo ay Israa'iil saakidii hore ay ka geysteen galbeedka waqooyiga magaalada Qasab ay dhowr gantaal ay ku dhufteen amaad wariyahan saxafiga ah ee Al Jazeera u shaqeeyay wuxuu leeyahay diyaaradaha Israa'iil saakay labada iyo barkii subaxnimo waxay dhowr gantaal ay ku dhuftan galbeedka waqooyiga magaalada Qasab qasaara ayaa jira sidoo kale diyaaradaha ayaa dul heebayay deegaanka ama hawada magaalada Beit Hanun oo ah magaalada soo weynay wuxuu gantay Hamas ay ku taalo waqooyiga magaalada Qasab waxana wararku sheegayeen in Israa'iil ay sabab u ahayd burburka xabad joojinta waa heshiiskii xabad joojinta ay la gaaray lama yaqaan waxa ka dhacay santa Israa'iil ee sababta ay hadda talaabadaasi u qaaday ayna u burburisay heshiiska xabad joojinta ee 48 saacadood ee dheeraadka ah lagu daray marka laga reebo 4 maalin ee lagu heshiiyay isdeynta maxabiista tani waxa loo arkaa in Israa'iil qaybtii ugu muhiimsanayd maxabiista ay hadda haysato ay Hamas isdeeyso inkastoo Hamas tiray yar oo wax ka yar 10 qof maxbuus ahaan wali gacantooda ugu jiraan dhinaca kale afyeenka iska caabinta falastiiniinta Abu Ubayda oo hadal kooban soo saaray caawa wuxuu sheegay inay heleen xogta ah in ciidamada yahuudda ay duulaan soo qaadayeen ciidamada yahuudda hadda waxay haystaan natiijadii xabad joojinta ay ka dhaxleen markii ay jibiyeen wuxuu sheegay in dagaal goos-goos ah uu ka dhacay waqooyiga magaalada Qasab iska caabintu way ka jawaabeen isku dayga yahuudda ay rabeen inay weerar gaadmaan ugu soo qaadaan waan iska dhicinay Israa'iil ayaana sabab u ahayd burburka xashiiskii xabad joojinta wuxuu cadeeyay in dhinacooda ay ka go'antay fulinta xabad joojinta ilaa inta cadawgooda ay ka go'antay inay fuliyaan heshiiskan asaga oo marka dambe ugu baaqay dhaxdhaxaadiyasha inay cadaadis ku saaraan yahuuda in ay u hoggaansanto dhammaan xabad joojinta dhul iyo bad iyo hawada intaba afayeenka iska cabinta falastiiniinta wuxuu leeyahay Israa'iil waxay waday qorsho isku day oo shirqool ah oo ay rabtay inay ku qabsato deegaanka Beit Hanun iyo weliba magaalooyinka kale ee Hamas ay joogaan laakiin wuxuu leeyahay afayeenku waan u diyaarsanayn inay ka hortagida dagaalka wuxuu sheegay in heshiiska xabad joojinta maadaama ay jibiyeen waxay heleen natiijadii ay rabeen ayuu yiri afayeenka tan oo ka dhigan in qasaare ay la kulantay Israa'iil isku daygoodii military ee saakay ay rabeen inay dib u qabsadaan ila wareed dib military ayaa ku warramaya in Israa'iil waxay rabtay in dib ay ugu noqoto magaalooyinka ka soo baxeen markii lagu dhawaaqay heshiiska xabad joojinta Israa'iil waxa jiray dhowr magaalo oo waaweyn oo waqooyiga Gaza ku yaal oo ciidankooda ka soo baxeen durba magaalooyinkaas Hamas ayaa isku fidisay hadda Israa'iil waxay rabeen magaalooyinka ka soo baxaan inay dib ugu noqdaan laakiin durba waa laga hortagay falsafadaasi waa la diiday iska cabinta falastiiniinta ee ku nool magaalada Qasab ayaa rasaas ku furay gaadiidka gaashaamada ciidanka Israa'iil oo
isku dayay inay u ruqaansadaan jihada waqooyi galbeed ee magaalada Qasa halkaas oo markii ugu dambeeyay ay ka soo baxeen markii heshiiskii xabajojinta lagu dhaqaaqay oo dhaqan galay Israa'il dib u gurasho ka sameeyay waqooyiga magaalada Qasa saakidu hore taangida Israa'il ee dabaabadkooda ayaa isku dayay inay aadaan jihada waqooyi galbeed ee magaalada Qasa laakiin ma suurto gelin oo rasaas ayaa laga horgeeyay si la mid ah hubka taangida burburiya ayaa laga horgeeyay ciidanka Israa'il ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan goobaha ay ka soo baxeen maalmihii heshiiska xabajojinta ahaa maalmihii xabajojinta Israa'il dib u gurasho ayay ka sameeyeen meelo badan oo ay ku sugnayeen waqooyi galbeed ee magaaladaasi hadda waxaa muuqata in Qasa ay gali doonto bilowga marxalado adag ee dagaal culus ayadoo saacado ka horna la arkay diyaaradaha Israa'il oo hawada waqooyiga magaalada Qasa si teel-teel ah u dulay habaya oo duqay geesanaya taangiyada ayaa sidoo kale duqeymo ku bilaabay waqooyiga magaalada Qasa diyaaradaha Israa'il ayaa 12kii barkii duqrimo maanta la duqeyn ku bilaabay waqooyiga galbeed ee magaalada Qasa talaabooyinkan waxay jibinayaan dhamaan heshiiskii xabajojinta ee labada maalin ee lagu kordhiyay isbalaarinta Israa'il ayaa hadda sabab u ah burburka heshiiskii xabajojinta Hamas waxay leedahay waxaan ku sugnaynaa aagageena laakiin Israa'il waxay isku dayday dhaqdhaqaaqayda inay balaariso xabad lagala hortagay keentana in heshiiska xabajojinta uu burburo afiyeenka iska cabinta falastiiniintu wuxuu leeyahay wax walba waxay ka bilaawdeen daandaansiga Israa'il iyo isku ballaarinta waqooyiga Qasa halka Qasa caawa uu mid aad u akiran duqeymo ayaa dhacaya inkastoo meelaha qaar rasaas goos-goos ay dhacayso haddana duqeynaya Israa'il ay bilaabeen in waqooyiga Qasa ay ka geystaan xogaan Qasa ah iyo wixii ku soo kordhay waa neegina maxaa kala soconaya abdheeda dawladda Kuwait ayaa mamnuucday dhammaan wax soo saarka shirkadaha taageera ciidamada Israa'il iyadoo sidoo kale la joojiyay dhammaan qandaraasyada shirkadaha ay kula jireen ururada iskaashatooyinka sida lagu sheegay war ka soo baxay bayaan ka golaha qaranka ee dawladda Kuwait oo bariga dhexe muhiim u ah ayaa hadda u muuqata inay qaadayso talaabo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Israa'il iyo muwaadiniinta Israa'il ee ka shaqeysanaya gudaha dalkaasi Kuwait ayaa mamnuucday dhammaan wax soo saarka shirkadaha taageera Israa'il sidoo kale waxaa la joojiyay dhammaan qandaraasyada shirkadahaas ay kula jireen dhinacyada kale ee muwaadiniinta reer Kuwait talaabadan waa bilow oo ay dawladda Kuwait u qaadayso joojinta calaaqaadka saaxiibtinimo ee kala dhaxaya Israa'il maxaa ka soconaya magaalada Doha ee caasimadda Qatar caawa agaasimaha dhanka sirdoonka Israa'il Mossad iyo agaasimaha CIA-da Mareykanka ayaa caawa kulan degdeg ah la qaadanaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Qatar kulankan wuxuu ka soconaya magaalada Doha sida ay ku waramayaan ila diblomaasiyad waxaana looga hadlayaa xabajojinta 48 saac ee lagu kordhiyay oo hadda fashilantay sida Reuters soo xigeenayso saraakiisha Masar ayaa sidoo kale sheegay inay qayb ka yihiin wada hadallada ila wareejiyaysa ku waramaya in inta ay ku direen in Doha kulmada ay noqdaan kuwa lagu xoojiyay heshiiska xabajojinta ayadoo hadda heshiiska meel ka mid ah uu buray laakiin haddana agaasimaha sirdoonka ee Israa'il Mossad wuxuu la soo wariyay inuu rabo in heshiiskaas uu sii socdo wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dawladda Qatar ay isku dayayso in la dhaqan geliyo heshiiska xabajojinta 48 saacadood dhinaca kale dawladaha Qatar, Masar iyo Mareykanka waxay wadeen qorshe la rabay in heshiiska xabajojinta uu noqdo mid miro dhal ah oo lagu beddelo heshiis rasmi ah oo Qasa ka dhaca maadaama markii hore marxalad ku meel gaar ah hoosha lagu bilaabay la rabay in laga gudbo laakiin waxaa muuqata hadda Qasa inay galayso marxalad dagaal hadaba wararka ugu dambeeyay Qasa markaan eegnaa dhaqdhaqaaq military ee magaalada Qasa ka jira ciidamada Israa'il ayaa markaa isku dayaa in howlgalkooda military ay dib u bilaabaan waatii saaki warbixintan aan kula wadaagnay Israa'il isbeddel dhanka ciidanka ay sameysay oo ciidamo cusub ayaa howlgalkan lagu soo biiriyay xaaladda Qasa wuji kale yeelan karta saacadaha soo aadan hadii dhinacyada aan cadaalad lagu saarin oo la xiriir dhaqan gelinta heshiiskii xabajojinta ee dhinacyadu ay qalinka ku duugeen wax walba ayaa dhici kara saacadaha soo aadan waxa naga xasuusina xaaladda Qasa hadii wardag ay ka soo kordhaan iyo xaaladahaas baahday macluumaadyo cusub ay ka soo kordhaan si degdeg ayaan wararkan kugu soo gudbin doonaa si la mid ah xaaladda gobolku aad u cakir dhinaca kale Hezbollah waxay sheegtay in ayna ay bilaabi doonaan gantaalada ay ku garaacayaan koonfurta Lubnaan oo ay Israa'il halkaas lig military ay ku leedahay Lubnaan maalmahan waa xasiloonaad wax rabshada iyo dagaal kama aysan dhicin oo Hamas baysan geysan update kan oo kuwa degdeg wixii soo kordhay dadina kale ayaa naga xasuusina
الله الرحمن الرحيم داود يا هذا خط كسيت سو وح وجوتر محمد عاول السيارق فين كجودة بيرش هبرش علاه أو حتى كوس جند ديجان كقري لوجود هو جاميانا عيد مدى دفاع ديجان كاسي بالمركه هراء وح نوجور بحساسات وعرق تاجو عمدي ما أنت كسر بحي شركة بيرش هبرش علاه بسم الله محمد ومركو رياض يا ما كوس سلام يا إلى أين ونم هذا عليا الحمد لله وأنا كسر بحي بيرش هبرش علاه إيمان تسوق بجبوبي سلاطين تي عقاشي وحجرت كي قربات كي جمع ستادي سياسيين تي دمانتو أي كل ما ينادي أدمان سود ويني يا وان تاجر سنة هاي أرين الله فقرة يولا جا بيران تجيبي يا هاي وين أقول أنت هاي كوانكا كسب هاي سلطان كقول كل دواعي هو سيد أي بان مقادنا يمر هذه سلطان كي قد ما شمر أيوه هذا الكي يسوع وسيد هو يري قبل لما تبي يدعو قام هو يي وان كي يقص ريا أمر شالو مر هذه وهذا الكي يدعو نسيد أسوق قاي وان مقادنا سمعنا وادعنا لكن في واحد يسوي دينه يا طلعوا أمر شالو من نبض بقادتي معلات بقادتي مديجانة دين الدفاع بقادتي تذكر أرمها سوى كم خلخلنا بل سوى دكان تعرفه محمد وارين تامر كهاره مدة سرعي توتو كالعقول لقاية ومالين ما يعني كايكا قبيه دتاي إيه من كفهمين أنا كنا فاسين ما يو قلت دي بعض الشيء سلطان كي قلت بعض لي نك فهمين إيه من كيا أرين تالي يقول علي عدو هذا كي يهدون كلي يهدي تونا أنا كنا فاسين كره قان كاسوور داي سلطان كي قلت نقصي داي باق إلى يدم بيجي سهدا فو عف ما دل حسيه استعين أقول دتاي وأنا سيدي هذا الكوي لكن waxa jirtay afayeer dadu hore baaq ugu dirtay beelaha Soomaaliland ninkasta oo kasoo jawaabay ninkasta ba halkiisii wuxuu hayday waa la socotay bal waxa nooga warbixisa maanta habar jicla waxay tiri beelaha Soomaaliland baan u dirinaa gudi arrinkaas bal ka waran baan kimaa shaqo soo baxay marka ugu horeysa sidii yahay un baa loo qaadanaya aniga iyo reerku waan kala weynahay waxaan anigu yiri wax reerka ka soo baxay way kala weeyeen iyadoo aan afayeenkii guud ahay haddana go'aanka ka soo baxay reerka ee laga tashaday ayaa la qaadanayaa siday u dhigeen anigu isaaq baan ba u dirayaa baaq baaq aan u dirayna in badan badanna way fahantay intii aan fahminna way fahmi doontaa insha Allah marka afayeen imika waxaad ku sugan tahay deegaankii Qorolugud dagaalaha halka ay ku dhaxmaray huwanta fariintaad maanta halkan huwanta uga diraysaa maxay tahay فرين ما يصدر ما ينادى فرين تيادو ما يلبي تالي فرين تاني يصدر إنه واحد واحد قال ما يصدر ما ينادى أنا واحد قال إنه يصدر إنه أنا ما كنت مر هدي محو هيدى ديجانة دو دي صدق ورث حفيدة كو قرنا دق الصومالي دو كو عصب أي ديجانة دي محو هيدى عقف قليين أو براجيه آسين ما أنت محيد اللي قدبون براجيه أي جوين رق بالها وريها أي جوين رق بالها رقي لها أنا ونوريي هذه واحد كان انسان باغ ودي ونوريي هو ايلي ان كو وين با لغلين دونا عرف ان بك واحد كو طبقيه سارين با عرف لغلين دونا طبقيه عرف لغلين دونا دار يرو ملك تاغان با شيغي سا واحد كنت سيا طبقيه عرف لغلين لي هدي الله ما هي ادرك دونا بل حالته ديغانك بل كا ورن بحالك ديغانك مركا ديغت ما تقور لغد بود كو سكنتهي وا غوب اولاديد دفاع بعد كو جيرتان بل حالك كا ورن أدون كورن أي مكا أنا جاب أقول أحسن الحمد لله نم عن كشرنا ورواق عن كشرنا أولادنا ويشتا and ألكن محن فرين عمرنا يا مر كورة وسلطان كود دعي سلطان كي جود وحود دعي أبلها بأشا إلى هيا بركة يعني وأنا دعينا يا أبلو يو حقي يدوم ربنا تيجي لبا وأنا دعينا يا إلى هيا بركة يو فجا كوي جودة شو قدر كي يكوي دبده شو قي يكوي دفاع كوي تجربة وانو دعائنا يا قبلها دبده شو قي يكوي جودة شو قن وانو دعائنا يا انت نجا بايرسان يا حنوك هو انت كود عاي فكر كغير ككب بايرسان الى ايو حنوك بري يا جن اينا السو هذه يو وسكاي فانسيو ارنتا ما انت وان كاسو واسيدا دفاع عن كوتشرنو dalka yagaanu ilaashanayna diinta nafaraysa mar walba na taagan waxaanu u nahay
سان دادك يجي دلك يجي ودفاع عنه ديار بان ونهي شرعات عن فريسة دمان وان سلام يوم مدر هير سوميلان هذه عدنا هذه سلامة مركا قبل قبدي بالكورن بقر بور مدو ولا لي يا هاي سقو عرنتان وما دار دع سنابا سقو تالا بقر قارن تاسي سقو تالا ما يشوف سقو حكي قاري سقو تالا لكن المجال دي سيل الدنيا وما تدي سيل اللي هي وحوله سيل اللي ودمر كيسي كانت اللي هاي ستي ولا لي هاي دمر كيسي اللي لي هاي وغنيمان وفرني اللي لي هاي ولا لي نكا قول انت عرور دم دلس عرور تي اصواد القاضي شرفته وشيغان ايو يا كرامه هم نور يا نبت ودون ايو هذا يعني ما بكرم ايو نبت هالكي تالا دمر كيما كانت اللي هاي ستي مغلي هاي كيسي براقي بعقف لقلي قريب عقف لقلي نبت اللي سوق يا حلقشي مر بي كاين ربتو حرام هذا دم سمر بي قريب مر بي نلوش دانتا إن ربع حقوله تقصد إذا غيّد المال نلاش وسوق يا وام حي نبدأ وسوق يا وام حي الكل كلمة نسا أنا مجهل الله ما دافين وما تل الله ما دافين وما الله ما دافين ورجل الله ما دافين حين شرت سي سي بين دافتي نك عار ككو دافا وأد مغلس يدمر كيل لها وين قني ميسني ما عارين لقى سيحدا مسوا عارين لا يكتو وام حي نبدأ وكاد لي يعني كنا نبدأ كاد لي ما تعبر جارو نبدأ حلقو كو حيا ولعرين تا محمد إيش ويدي aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa fayinka guud ee beesha abar jecle maxamed siyaarag oo si toos ah ugu ramayay isagoo ku sugan deegaanka qorooligud oo halkaasii kala mid yahay ciidamada hoggaamiye aad iyo aad ugu mahadsan tahay aad iyo aad ku salaamay